ogowna saddex sooma laabtaan hadalkaa tagay waqti ka tagay iyo naf ka tagtay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Farxad aan isku koobi karnayay tahay inaan mar kale idin ka soo hormuqdo. May habad mudhuuysa dagaal ma aan qarax ma aan hawlwelin xarar in soo fariis sheekha ka soo shubo sanadka cusub leeyahay. Maanta qorsheygu wuxuu ahaa inaan barnaamij soo baxo oo muqaal idin soo duubo baraf ay maana ma waxsadeen bayacna baraf hor waa u daay laakiin isma dhayn u daa hadda uga dooyaba. Intaan muqaalka duuba hadii uu duugo qof soo dhaxbaxo ani hay xaqo meesha ka soo dhaxbaxa. By the way, this is the first time I've seen the video. I'm going to go to the channel. I'm going to go to the channel. I'm going to go to the channel. Subscribe to the Subscribe to free. I'm going to go to the green. Comment and like. I'm going to go to the channel. I'm going to go to the channel. maxaa iga qaldamay maxaa san rabaa inaan qabsado 2020 ka qorshaha iyo ahdaaftii degan maxay tahay ahdaafta aan qaba waayo oo aan rabo inaan sanadkan dhameystiranay maxay yihiin soo dhawaa saaxiibada qiimiga mudano horta way fiican tahay qofka bil aadanka noloshiisa inuu u sameysto hadaf yaani qof bila hadaf ku soconaya ma jiro maanta idhahayo iska noolow un looma noolaado maalintii timid ilaaha qoray waxa dhacay ilaaha qoray waa ognahay laakiin bil aadanku waa inuu wax qorsheystaa si uu noloshiisa u maareeyo maysan ahayn waa soo waafaqsanay taas laakiin 2020 ga horta waxa uu yahay sanad of course murugo badan sidoo kale dhan ka farxad badan hadii aan ku horeeyo xagga murugada familkeena waxa ka baxay walaalkeena aan jecleynay Allahu naxariisto marka waxa way geeriduna way xaq kulli weyn wada sugeysa wala kala horeeyo mooyee murugada hortaas ay ahayday markii familkaagu ka baxo walaalkay ka weynay ayadana dib ayay leedahay yacni murugadeedu waa dareemi karaysan Allahu naxariisto jannadiisana Allah ka waraabiyo marka aan taas ka soo gudubno waxyaabo badan oo ii qabsamay waa jiraan oo ahdaaftii nolosha aan kalahay ii qabsamay iyo waxyaabo aan ii qabsamay waa ii jiraan horta maasha Allah hadii aan ku hormaro waxyaabaha ii qabsamay waxaa ka mid ah inaan markii hore waxaan ahay waxbaan dhiganayay waxbarashadii ii soo gabagabowday haddana ay tahay alxamdulillaah aan waxbarashadii markii aan soo gabagabeystay shaqadii aan helay oo aan ku shaqeysto marka laga soo xaro YouTube-ka yacni wax hobbigayga weeyaan qodobka xiga wuxuu yahay YouTube-ka laftiisa isaga waxaan ka sameeyay horumar fiican khaasatan bilihii ugu dambeeyay oo 2019-ka meel fiican hadda jooga oo maqaam fiican ah waxaan rajaynayaa inta ii dhiman in aan dhameystiro 2020-ka inkastoo YouTube-ka mar walba uu rabo qorshayaal fiican in lala yimaado yacni mar walba waxaan loo baahayaa bilaadan baahidiisa dhamaanin laakiin hadafkayga ugu muhiimsan oo aan ka lahaa YouTube-ka 2020-ka dib aan u dhiga doonaa oo qorshayaashiisa ay ka mid tahay xagga jimka markaan ka hadlo 2019-kii waxaa ii qabsamay qorshayaal aad iyo aad u fara badan oo aan ugu talagalay inaan qabsado number 1 waxay ahayd inaan isweyneeyo oo 90 kilo isgaarsiiyo of course waa isgaarsiiyay and then qodobka labaad wuxuu ahaa inaan dib isku soo dhigo oo state nation state isku soo celiyo iyadana way ii suura gashay oo isku soo celiyay sidoo kale waxay ahayd inaan ka baxo magaalada aan deganahay oo vlogs aan soo sameeyo YouTube-ka xagiisa waan soo sameeyay masha Allah oo YouTube-ku soo geliyay laakiin safarro aan rabay inaan wadanka dibadiisa uga baxo ayaa iga baaqday oo taas ayadana waxay ahayd khasaarada iga soo fursatay 2019-ka marka laga soo laabtay midaas masha Allah horta 2019-ka alxamdulillaah dad aad iyo aad u fara badan ayaan isbaranay oo adigaani daawanaad ka mid tahay farxad aan la soo koobi karnaa ayay tahay inaan maanta hortiina aan imaado welibana qabowga joogaan qabowga badan yah oo baraf ku gudayo aan kula soo hor istaago adiga marka ama sariirtaada fadhiyo ama koobkaaga shaaha shubanayo kulli waxa sameynaysid waxba sameynaysaa yah farxad ay tahay inaan idinka idin barto bulshintaas leeg ay igu xirnaato waan idinka mahadcelinayaa sida xushmada badan channel-ka subscribe garaysan gulina aad u taageeraysan marka waa maxay ahdaafta aan ka leeyahay 2020-ka oo rabay inaan xaqiijiyo insha Allah number 1 ahdaafta aan rabay inaan xaqiijiyo waxaa ka mid ah in aan xagga YouTube-ka ka sameeyo horumar la taaban karo number 1 inaan xaqiijiyo booska koobaad oo ah inaan gaaro 100,000 oo subscriber iyo 2020-ka insha Allah waana gaaraa sida ugu dhowaan badan waxaan rajaynayaa bilaa ugu horeeya inaan gaaro tan labaad oo rabay inaan ka hadlo waxay tahay inaan ku soo daro YouTube-ka kaliya aanan taagnaan YouTube-ka aan muuqaal soo gelinay aan ku soo biiriyo xagga dharka maadaama ay dad badan i weydiiyeen ay dhahaan waxa u baahanahay dhar inaad samaysid haday noqoto dhar gym dhar fitness hore waa u bilaabay 2017-kii aan mar bilaabay astaghfirullah 2018-kii aan bilaabay
adin xoga way iibi adin waa ka caajisay waayo markaas aan income keyga uu yaraay markaa runta laga hadlo adin waxa aniga markaas meesha aan business ka gala meel qaldan ahayday marka loo fiiriyo waxa aan sameeynaa waayo website aan furay website ka lacag u baahnaay markii la sameeynaa dhar qaali ah oo shirkadaha kala xiriiray wax walba yaana markaas way iskiinu waysay 2019 dhar waxaan iibinayay ku qornayday fiinaanado Somali fitness xagana ka arkaysan fiinaadahaas 2018 iibinayay laakiin waan joojiyay hatta waxa kala jiro 2018 inaan lahayn page Facebook ah oo Somali fitness ka ku qornay 3000 numero ah marka waxaan rabaa inaan soo celiyo dharkii aan iibinayay 2020 insha Allah oo aan dhaho okay ku soo dir xagga YouTube ka bisha ugu horeysa January wali isbuucyada ugu horeeyana markaas waa ka heli doontaan YouTube kaga insha Allah linkiga wax walba iyo meesha laga helayo aan idin soo bandhigi doono hadafka labaad oo rabaa inaan sameeyo wuxuu yahay in aan u baxo saddex wadan ugu yaraan inaan saddex wadan tago oo aan vlog ka soo sameeyo video ka soo duubo wadanka ugu horeeya oo iyo qorsheysan yaana absolutely number 1 ee ah waa Spain horta inaan tago qasab waa sanadkii hore aan ka baaqday inaan tagaan rabay ma tigin marka Spain inaan tago waa qasab sanadkan insha Allah laba wadan oo kale ama saddex wadan oo kale waa tigi doona adiga at least saddex wadan waa inaad tagaa 2019 insha Allah sidoo kale waxa kamid ah hadafteyda aadkii aadku waaweyn of course inaan barto wax cusub qofka bilaadanka inuu noloshiisa hormariyo way fiican tahay inuu wax cusub barto way fiican tahay although aan mar walba wax cusub barto buugaag badan akhriyo haddana waan kordhinayaa booska aan taaganahay oo ma taagnaanay maanta intan aan jooga intan aan barto way ugu filan tahay dad igu xiranaa helay ma dhahayaan isma dhiibay nolosha wax ugu fiican tahay inaad mar walba wax ka baratid marka waxaan isku dayaa inaan buugaag badan akhriyo oo wax badan aan barto ayaan isku diidoonaa insha Allah marka isku bedelaya hadafta of course xaqi jiimka kama fariisanay oo jiimka waa si wadi doona insha Allah waxaan isku dii doona in aan ka qayb galo tartanka lagu magacaabo mass physique hadii ay suura gasho inkastoo hadafta kale ay ka horeeyaan laakiin isagana waa isku dii doona in aan tartan ka qayb galo xagga jirdiska jiimka mass physique waad garanaysan in aan ka qayb galo soo waxa waa in aan ka qayb galo tartan oo xagga jirdiska ah in aan saddex wadan tago hadii Ilaahay yiraado iyo in aan YouTube ka gaaro 100,000 subscribers ah iyo inaan soo celiyo xaqi dhar iibintii ahayday marka jiimko kale dhar caadiya yaana dhar badan inaan iibiyo oo xagga business ka aydan aan ku biiro intaas ayay qorsheysan 2020 marka waqtigu aad iyo aad muhiim u yahay ka faa'iideeso ogowna saddex sooma laabtaan hadal ka tagi waqti ka tagi iyo naf ka tagtay yaana qofka dhinta ula jeeda saddexdaba sooma laabtaan adduunka dib muu helaysid labo waqti ayaa lagu siin inaad dib u saxdid laakiin hal laguma siin waqti aad ku saxi kartid nafta hadday kaa baxdo khalas wax walba way dhamaadeen waqtigaas uu dhamaado wax ma saxi kartid laakiin hadal hadii uu kaa soo baxo xaqal danaado dib waa ka saxi kartaa waqtiga hadii uu kaa tago waqti kale lagu sii oo aad uga faa'iideysan kartid laakiin inta aadan gaarin waqtan ugu dambeeyso ah naftu intay san ka tagin ka faa'iideyso inta adduunka lagu keenay hadii ay tahay cibaado hadii ay tahay inaad wax kale ku qabsatid nolosha kamid ah labadaba uga faa'iideyso ayaan idin dhihi lahaa marka nolosha u yeelo hadaf hadii jira wax horay kaaga qasaaray 2019 ka faa'iideyso hadda 2020 waxa lagu siiyay 12 bilood 12 week 365 cisho in lagu siiyay oo fursad ah intaas hadii aad wax ku xaqiiji waysid hadaftii 2019 ku deganeed oo half ka tagtay dad ku dhameystir waysid hadda adiga abuuri hurdaye marka waxaan ku dhihi lahay hurdada ka toos waqtigaagana ka faa'iideyso waqtigu aad iyo aad muhiim ugu yahay hadii aad ka faa'iideysan shucaab inta ku yimaado waqtigaaga kaaga faa'iideynayo hadii aad rabtid inaad jirka dhisatid hadda bilow fadhiga ka kaca 2020 waa waqti fiican waa bilaabi karti sanad cusub haysta waxa haysta 12 bilood waxa haysta 12 week waxa haysta 365 cisho waa isbedeli kartaa bilow hadda jiimka hadii ay jiraan hadaf kaleeto oo aadan xaqiijin ku dadaal inaad xaqiijisid 2020 waxaan barafkan u taaganahay oo aan hadal kugu soo gudbinaa waxay tahay adigu inaad fadhiga ka kacdid hadda waxaan ka soo baxay jiim xaafadda ma tigin laakiin waxaan go'aansaday inaan muuqaalka idii soo duubo si ay ku noqoto dhiirigelin marka waa maasan tihiin muuqaalka daawashadiisa igula wadaad wax alla wixii ahdaafa oo aad leedahay doonaysa inaad xaqiijisid 2020 insha Allah see you next video